shirkada Cadcad Group dalka ay dalka keenan wax raga dhameystiran quruxna loo daa. بسم الله الرحمن الرحيم دهور وناكسن قدبادة ورركة كينانا دهور نمدانا وحاوغو دورون دقال او دحيا عيدة مكاودة ترسان كوة دولادة او هاتن كسعودة مقالة دوسة مرهيب مدحوين فرماج او مانتا او بحدقية تالادة دقاحتور حدنا جيدين ايو قدبادة وقهد ليا مناسبات دكود اللولي lixdan sano oo kasoo wareegatay xornimadii gobolada Koonfureed iyo midowga Waqooyiga iyo Koonfurta Soomaaliya hadaba maxaa laga filan karaa mustaqbalka Soomaaliya ee 40 sano ee soo socda warbixinayaan kaga hayna madaxweyne Dani oo sheegay in madaxweyne Farmaajo uu iskoor keenay xildhibaanadii doortay iyo shacabka si uu marmarsiyo ugu helo dib u dhac ku yimaada doorashada walaha wakiilada Soomaaliland oo xeelalinta maanta u gudbiyay dacwadii ka dhanka ahayd Faisal Cali Waraabe gudoomiyaha xisbiga u ciday gudoomiyihii naafada Koonfur Galbeed oo lagu dilay magaalada Baydhabo iyo Al-Shabaab oo sheegatay mas'uuliyadda dilkaasi xaaladda siyaasadeed ee dalka Ethiopia oo cirka isku sii shareereysa xilli ku dhawaad 10 qof lagu dilay dibadbaxyo ka socda dalkaasi Iran oo muddo kooban u qabatay in qaramada midoobay ay ku qaado cunuqabateynta dalkeeda saaran. Iyo Taiwan oo albaabada u furaysa dadka ka soo cararaya tacadiga dawladda Shiinaha ay ku hayso dadka ka soo jeeda Hong Kong. Madkala ku celi. Warbali waran, maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka de, ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa been raad ma leh? Kulmiye ka dhageyso. Wayna ka hadaba. marka la duhur wanaagsan ismaqal wanaagsan dhageystayaal waa 4 ee taariikhdu ku beegantahay 10 bisha 7 ee July sanadka 2020 intaad maqasheen waxay hayeen qodobada wararkeena ugu door koroon Ahmed Said Ahmed ayaana soo saaray anigu waa Shamis Xasan Harun iyo Maxamed Shuuriye Nuur ayaa idin soo jeedin doona imikana ku soo dhawaada warkii oo fidsan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa maanta u baxday taalada dhagax tuur iyadoo oo la weyneeyay maalmaha xurriyadda iyo sidoo kale halgamayaashii dhigooda u horay gobnimada dalka madaxweyne Farmaajo ayaa u rajeyn alla janadiisa ugu deeqa dhamaan dadkii u dhintay iyagoo u dagaalamaya sidii geyga Soomaaliyeed ay uga xoreen lahaayeen gumeystii reer galbeedka sanad kasta kooda luulya ayaa ubax waxa la saaraa taalada dhagaxtuur iyo taalada daljirka daasoon si dadka soomaaliyeed aanay marnaba u iloobin kuwii keenay xornimada iyo madax banaanida ummadda soomaaliyeed ay muddada fog ku naaloonayso dhinaca kale madaxweyne Farmaajo ayaa hadda ka qayb galaya munaasabad lagu weyneynayo kooda luulyo ah maalintii ay gobolada Koonfureed ka xoroobeen gumeystihii talyaaniga islamarkaana ay la midoobeen gobolada Waqooyi madaxweynaha ayaa jeedinaya waqtigan qudbadiisa oo kale hawsha ay qabatay ama ay qabteen gudigu inuu ahaa wacyigelinta dadka ka hadalka taariikhda gobolnimada loo soo maray dadkii taariikhda magac ku lahaa in wasaaradu ay soo xirsaartay inay wacyigelin ballaaran ay sameeyso waana kuma tanyihiin hay'adda horumarinta dhismaha qaranka uu maareeyo guud ka yahay Bashiir Goobo isagana waxaan leeyahay waa mahadsantahay Bashiir kaalintaad ka qaadatay waajibaadka aad gudatay dhismaha taalooyinka dhismaha isxilqaan iyo meeshii loo baahdo in wax laga qabto inaan raahno Bashiir meh awa Bashiir wuxuu Bashiir dib u soo kiciyey warshad meel loo taalay oo muddo hore xirmatay oo magaalada qayb ahaan lagu dhisay oo ay nasiiyeen ama ay nagu taakuleeyeen dowladda saaxiibahaana ay Turkiga warshadaasi waa warshad dhismo soo saarta bulukeetiyada iyo wax alla wixii dhismaha ku taxalluqa inuu dib u kiciyey uu u raadiyey kuwii iyagu warshadaasi isku rakibay oo ka shaqaysiiyey inuu dib u raadiyey oo haddana ay tahay functioning ay shaqeynayso waxa dalka lagu dhisaayo iyo waxa dalka lagu dhiso doonana ay tahay warshadaas waxaan u mahadcelinayaa ganacsatada rugta ganacsiga iyo guud ahaan ganacsatada Soomaaliyeed runtii kaalinta wanaagsan ay ka qaateen isxilqaan
وتاي دغيستيال عودكاسنا وحو اها مدحوينها سوماليا محمد عبد الله فرماجو او حدا خطبه كجيدينيا مناسبه 2 لوليو اسلا وررك حريه اينو كوغودا جيرنايه 6 سنه ايا كسو وريغتاي markii ay gobolada koonfureed ay ka midoobeen gumeystaha Talyaaniga isla markaasina ay la midoobeen waqooyiga iyo isla markaasina ay midoobeen gobolada waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya hadaba maxaa laga filan karaa mustaqbalka Soomaaliya 40 sano ee soo aadan warbixintan waxay noo diyaariyay isla markaasina inoo soo jeedinaya war soo saareena Ahmed Siid Ahmed sanadkii 1906kii afar maalin kadib ka xoroogii gobolada waqooyi ee gumeystihii Ingiriiska ayay gobolada koonfureed iyana ka xoroobeen gumeystihii Talyaaniga ka xoroobida dawladaha Ingiriiska iyo Talyaanigu ma aheyn mid sahal ku timid balse dadka Soomaaliyeed waxay muujiyeen adeeg iyo dagaal si Soomaalidu ugu noolaadaan dalkooda iyo dhulkooda oo xura calana iyagu leeyihiin oo ka dulbabanayo alla ka sukuuna waxa suurtageliyay dhalinyaro Soomaaliyeed oo dhigooda u horay gobonimada dalka haddana yar dib ugu laabano xornimadii gobolada koonfureed koodi bishii abril sanadkii 1910kii ayaa dawladda Talyaaniga lagu wareejiyay maamulka gobolada koonfureed ee Soomaaliya si ay xurriyad u gaarsiiyaan waxaana halgamaa Cabdullaahi Ciise oo ka mid ahaa hoggaamiyashii xisbigii SWL oo markaasii noqday wasiirkii koobaad ee dawladdii daaxiliga ahayd ee gobolada koonfureed waxaana gudoomiyaha baarlamaanka markaasii noqday Aadan Cabdulla Cusmaan Aadan Cade oo isna sanadkii 1906kii noqday madaxweynihii ugu horeeyay ee Soomaaliya markii gobolada koonfureed ay xornimada ka qaateen gumeystihii Talyaaniga isla markaana ay midoobeen goboladii waqooyiga iyo koonfurta Cabdullaahi Cusub La Siyaad oo ka mid ah dhalinyaradii birigaasi ayaa sharaxaya waxa lagu doortay labadaas shakhsi isaga oo cadeeyay inaanay jirin wax haba yaraatay doorasho ah oo heybtooda la xariira dawladdaasi waxa madax ka noqday Madaxweyne Cabdullaahi Cusub Maxamuud oo ahaa ninkii ahaa xubnihii guud ee xisbiga Israa'iil oo ahaa xubnihii labaad markii uu dhintay xubnihii koowaad ee Yasiin Ismaaciil Shaah Maarke ninkii qabtay soo hoggaamiyihii xisbiga ayaa lagu gaaray sanadkii 1948kii markaa maxaa la yiraahdaa UN ka tagay ee dalbay in Soomaaliya ay xiriir yeelato asagoo wakiilka ah xisbiga Central Committee ee xisbiga Israa'iil marka waxay ahayd wax yacni xaq ah insaas ee maxay inay ku dhammaato waynahad guul lagu faraxsan yahay oo Soomaaliyeedu ay ku faraxsan tahay xukuumaddu bisay waxay ku koobnayd mid badnayn shan wasiir ee waxay xasaas la xusuusan xasaas ahaayeen bas waxaan dhihi karaa waxaan lagu soo xulay tankaas waxay ahaayeen wax ku dhashay waxa ay ahayd habeen ka duwan habeenadii hore 1 luulyo sanadkii 1906kii saqdiya dhexe markii calanka soomaaliyeed laga taagay halka loo yaqaano Fiso Governo oo hadda ah xarunta dowladda hoose ee Muqdisho ayaa waqti kale oo Soomaaliya u furay wajiga kale waxaana ahayd saacad ay midoobeen goboladii waqooyi iyo kuwii koonfureed waxaana noqday markaasi jamhuuriyadii Soomaalida labada dhinac waxay ahayd wax ku yimid jacayl iyo Soomaalinimo iyo shuruud la'aan
waxaana aad ugu faraxsanaa dhammaan dadkii Soomaaliyeed. Ambaasador Cabdullaahi Kongo oo ka mid ahaa xubnihii ka shaqeynaya midowga labada dhinac isla markaana ka yimid gobollada waqooyi ayaa sharaxaya sida ay wax u dhaceen. Marka markii baarlamaanka ay tageen waxay ugu horreysiyeenba xorriyad iyo islaac baan doonayna duuna qaydin ow shar wax alla wax shuruud aanu ku xidhan dhay ma jirto. Ingiriisku waxa wuxuu taraygareeyey inuu yidhaahdo warbar ka hubsada waxaana sheegaysaa. Marka markii xasbay maxamed xaaji bari cagaal waxaana ka daraa xisbigii uu ka madaxda ahaa oo wada hadlaynta oo aan ku jiray anugu yaa waxaa arrintooda ku saabnayd israaca baarlamaankiina wuu yeelay. Maxamed wuxuu isku dayey inuu yidhaho warbar horta hee dhaha aan hubsanno oo xataa shirkad baa lagu kala tagay aduu yii oo laba nin meel ay share holder ka yihiin yaa lagu kala tagay bal horta marka hore aan hubsanno waxaa jira marka lama heelin marka xorriyad waxba waxaana u degay in cigan marka horeba in la tago ma doonaba in ka soo jeegaysaana madaxdii ka ah xisbiga sigaana ibrahim isara laakiinse shacabkii iyo mandaliyara oo dee xaqa markan kuu sheego anigu aan ka mid ahaa oo carabta ka yimi yaa xisbigii influence xoog la ku yeeshay marka waxaa dhacay inaan breshar xoog la saaray maxaa ajiraiga baarlamaankiina anigu nagu raacay markii xamed la tegayna wax aanu ka filaynay maba ahaynba cabdullahi ciise wuxuu nu weyey markiisu waxnimadii dambe aanu galay yaa madaxweyne waxaa ka ahaa aadan cabdullahi cusmaan allakun cadasoolin waawaadhetaan wax aanaan ka filayn markii maxamed xaaji u sheegay proposal uu yidhi waxaa isaasay soomaalilan soo goosteen inaynu israac laba waddan oo aynu isku darsano oo aynu u gogol xaadno ama ugu dhigno soomaali weyn. Unfortunately aadan cabdullahina wuxuu ahaa nin politician ah oo 10 sannadood siyaasada ku jiray mar quun buu yidhi reedaha laba qaawan isma qaado miya aragtin buu yidhi laba nin oo indhalo oo isagaya halkaas loo maray markaasu yidhi waa degdeg insaani shaydaanka isa naara. Intaasi wixii ka dambeeyey jamhuuriyaddii Soomaaliya waxa ay gashay 9 sano oo dowlad rayid iyo dimuqraadiyad la isku dooranayay hase ahaatee 21-kii sano ee xigay waxaa dalka ka talinaya dowladdii militariga ahayd oo hogaaminaya maxamed siyaad barre. 30 sano kadib jamhuuriyaddii Soomaaliya waxa ay gashay marxalad adag oo ilaa maanta aanay ka wada kaban oo ah dagaalo sokeeya qabyaalad iyo hadda oo dagaalo argagixiso ay wajahayso. Waxaa kale oo wiiqmay midnimadii dalka oo goboladii waqooyi waxa ay sheegeen inay ka go'een Soomaaliya inteeda kale sanadkii 1919-kii welina waa ay diidan yihiin inay la midoobaan Soomaaliya inteeda kale. Haddaba su'aashaas weydiinta mudan ayaa ah muxuu noqonayaa mustaqbalka Soomaaliya ee 40-ka sano ee soo socda markaas oo ay 100 sano jirsan doonto dowladnimada Soomaaliya maadaama 60-kii sano ee hore ay wanaag guul iyo dib u dhac intaba ay wadaagtay. markana xagga iyo dhusamareeb haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan halkaasi maanta uu dagaal ku dhex maray ciidamada booliska ee loo garanayo Haram Cad iyo kuwa nabadsugidda ee ka wadsan dowladda Soomaaliya gaar ahaan maamulka galmudug ee halkaasi isagu ka arrimiya. Warku waxa uu intaasi ku darayaa in labada dhinac ay ku dagaalameen xerada loo yaqaano NGO oo hore fiirsin ugu ahayd Ahlusunna iyo sidoo kale xarunta madaxtooyada galmudug. Goobjoogayaal ayaa warinaya in dagaalka uu khasaare ka dhashay inkastoo aan si dhaba loo xaqiijin karin arrintaasi ilaa iyo iminka lama oga sababta ka dambeysa in ciidamadaas ay isku dhacaan. wixii warar ee kasoo kordha haduu rabeedma wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaad kaga bogan doontaa. madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu isku horkeenayo xildhibaanadii doortay ee shacabka si uu marmarsiyo ugu helo dib u dhac ku yimaada doorashada dalka. Dhiibaa Nuur Xasan ayaa ka warramaya. madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo xalay hadal ka jeediyey munaasabadda lagu xusayay 1-da Luulyo oo ka dhacday waqooyiga magaalada Gaalkacyo ayaa ka hadlay mowqifka Puntland ee siyaasadda dalka isaga oo sheegay inuu ku shaqeynayo go'aannadii dhowaan ka soo baxay baarlamaanka Puntland. baarlamaanka Puntland ayaa maalin ka hor waxa ay soo saareen 13 qodob oo mid ka mid ah oo ahaa in madaxweynaha Puntland uu ka baaqdo shirka uu madaxweyne Farmaajo iclaamiyey kadib markii sida ay sheegeen golaha shacabka uu isdhex geliyey arrimaha doorashada dalka. sidoo kale Dani ayaa madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey inuu iska horkeenayo xildhibaanadii soo doortay si xafiiska uu sii joogo doorashada dalkuna ay dib ugu dhacdo. si dalka loo samato bixiyo ku baaqayaa in doorashada 2021 ku dhacdo muddoxileedkeeda waa in dalka laga joojiyo siyaasadda ku salaysan danaha gaarka ah ee keenaya jahwareerka iyo kala fogaanshaha ummadda Soomaaliyeed. ummadda Soomaaliyeed waxay muqdisho siisay
wixii ugu wanaagsanaa oo ah in magaalo madaxdii noqoto. Sidoo kale waxay ku sharfeen inay yeelato maqaam iyada gaar u ah oo aysan inta kale ee magaalooyinka Soomaaliyeed la wadaagin. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu baaqayaa inuu iska ilaaliyo inuu boor isku qarin oo uusan si xun wax u doonin, oo shacabka walaalaha ah iyo xildhibaanadii fursadda uu madaxweynaha ku noqday siiyey uusan iska horkeynin. Joojiyana falalka ragaadinaya dhismaha dowladnimada Soomaaliyeed oo ay ugu horeyso fashilinta qabsoomidda doorashada dalka 2022-2021. Sidoo kale waxaan hoggaanka kala duwan ee Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay ku kalsoomin indhasarcaad kasta oo keeni kara inaan dib ugu noqonno ama dib uga noqonno meesha aan maanta joogno oo wakhti, maal iyo naf nooga soo baxday. Waxaan soo dhoweynayaa baaqii ka soo baxay baarlamaanka Puntland 29-kii bishii 6-aad 2020-ka. Taladooda ayaan ku shaqaynayaa anoo tixgelinayaa hay-adaha dastuuriga ee Puntland. Baarlamaanka Puntland oo 29-kii Juun kulan ku yeeshay magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa sheegay in Puntland ay qaadayso tallaabo kasta oo ay ku ilaalinayso jiritaankeeda, sida ay hadalku dhigeen. Hadalladan xanafta leh ee ka soo yeeraya mas-uuliyiinta golayaasha fulinta iyo sharci dejinta Puntland waxay imaanayaan xilli ay Muqdisho markii ugu horreysay hima 13 xubnood ah ka heshay golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, taas oo bilowgii toddobaadkan ay ansixiyeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Golaha wakiilada Soomaaliland ayaa xeer ilaalinta maanta waxay u gudbiyeen dacwad ka dhan ahayd Faisal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga u ciid, oo markaasi ay ku eedeeyeen kicin dadweyne, sida Abstaar Xaaji Cali warkan ku eegayo. Golaha wakiilada Soomaaliland ayaa maanta gudbiyey dacwad ka dhan ahayd gudoomiyaha xisbiga u ciid Injineer Faisal Cali Waraabe, taas oo ay ku eedeynayaan inuu ku lug leeyahay kicin dadweyne iyo isku dirka beelaha. Garyaqaan u hadlay golaha wakiilada ayaa waxa uu sheegay inay rajaynayaan in xeer ilaalintu ka aqbasho dacwadooda, isla markaana ciddii fal dembiyeed lagu helo sharcigu uu ka sarreeyo. Maanta oo ay taariikhdu tahay 1-kii 7-aad 2020, in golaha wakiiladu uu dacwad ka dhan ah gudoomiyaha xisbiga u ciid Injineer Faisal Waraabe uu gudbiyey xilalinta dacwadaas oo la xidhiidha eedo iyo faldembiyeedyo xadgudub ku ah dastuurka iyo xeerarka kale ay ka mid yihiin xeerka ururada iyo nidaamka ururada iyo xisaabta siyaasadda iyo xeerka ciqaabta guud oo uu ku kacay gudoomiyaha xisbiga wacid. Dacwaddu inay socoto habraac iyo brosija sharciga ee bedri uu ku hirgashaa, annagu waxaan ku rajaynayaa laamaha garsoorka, gaar ahaan hay-adda u xil saaran oogista dembiyada noocan oo kale xeelalinta guud, inay naga aqbalayso, isla markaana ay dacwadda kaga oogeyso maxkamadda awoodda u leh. Marka waxaan ku rajaynahay in nidaamka sharcigu sarreeyo, qof kasta oo faldembiyad lagu eedeeyana uu sharciga hortiisa uu ka soo muuqdo. Golaha wakiilada ayaa 2 maalin ka hor sheegay in kalsoonidii ay kala laabteen hoggaamiyaha xisbiga mucaaradka u ciid Injineer Faisal Cali Waraabe. Halka warka duulaad kala socotaan dhegaystayaal, waa Radio Kulmiye Muqdisho Soomaaliya. Iminkana waxaad ku soo dhawaataan wararka dibadda. Aynu ku bilowno Taiwan, ayaa xariga ka jirtay xafiis lagu diiwaan gelinayo dadka ka soo cararaya gobolka Hong Kong oo ay dibadbaxyadu ka soconayaan muddada sanadka ka badan. Maamulka Taiwan ayaa waxay arrinkan ay ku tilmaameen inay tahay xaalad bini'aadanimo oo aad u liidata, taasoo dowladda Shiinaha u markaasi ku haya dadka ka soo jeeda gobolka Hong Kong, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha Taiwan ninka lagu magacaabo Shin Minton. Taiwan ayaa qudheeda waxa ay ka mid tahay dhulweynihii Shiinaha, inkastoo iyadu ay sheeganayso inay tahay dal madax bannaan, laakiin weli ma helin wax aqoonsiya, inkastoo loo ogol yahay ismaamul gaar ah. Dowladda Shiinaha ayaa arrinta Hong Kong waxa ay ku noqotay caqabad markaasi ku soo jeehaysay indhaha caalamka oo dhammi. Ugu dambeyntiina, Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa ku hanjabtay in dowladaha ugu quwadda weyn ee caalamka inay wax ka bedeleen qaabka ay ula dhaqmayaan dowladda Iiraan ilaa iyo bisha Oktoobar, isla markaasina dib loogu soo laabto heshiiskii sanadkii 2015 ay galeen 5 dal ee codka veto powerka ku leh Qaramada Midoobay iyo Iiraan. Dhinaca wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Maxamed Jafaad Sariif, ayaa golaha amniga ee Qaramada Midoobay u sheegay in ay danaynayso in heshiiskan lala gaadho arrimaha hubka lagala hadlo. Shuriya.
inta ana waxa ku dhana warkii doornimada aad kala socoteen ee aad ku miyey magaalada Muqdisho ee doorkay ugu sagay waxay dib kaga heli kartaa bogga internetka radiokulmiye.com ama baraha bulshada ee Kenan tani kulankeen xiga nabadgelyo.